sidaa uu taa burca ugu guulaystay inuu talaa sacaanoodda runtii ugu guulaysa doono xukuumaddani inainaan waba dhamaynin inaanay arrina gashaa aanu dhammaanin dee dalka intiisa kalaa kugu fila kamay duwanaatin labada beeloodda laakin waxa gashay maanta cid aan yagi ahay madahdhameedkii ay iyagu aanay waba u darjo ukuumadda kulmiya hadda joogtaa ay goodoonka ka gelisay talada hore uga qaadan weydii iyo xisbigii wadani oo qalbi fayo ummada doonayo inuu ku maamulo oo laajaala dad ka qaba ayaa ka shaqeeyey madaxweynihii baa tegey wasiiradii baa loo diray xukuumadda maxaudafrisa doorkoodii ay ka qaadatay arintaas xalinteeda waxaan ognahay sida ay u maamushay arinkii laa sacaanood ka dhacay waxaan ognahay sidaay u maamushay meydkii yaallay borama han iy toanka cishe u yaallay kartideeda iyo tamarteeda xukuumadda kulmiye iyada halkaasrkaarkeelaa siday wasiiradeedii meesha ka hadlaya ay caddeeyeenba adaag bilu nugu qaadan jiray saddex bilood ba nuguqaadan jiray arrimaha noocaan oo kale waxaa maragmodoona ooy somalila ka dharagsan tahay markhaatina uga wada kacday wada qirsan tahayna indhahana lagu wadahayey doorkaa inuu qaatay musharaxa madaxweyne ee xisbiga waddani muruq maal maskax aragti soo jeed fikir intaba waxaa geliyay cbdiraxmaa maxalid abdulaahi oo aan maanta cid ku qabsan kartaa aana jirin isago oo eegaya in maamul goboleedkii ra puntland siciid daney oo nala dagaalamay ognaainuu dagaalka qeyb ka yahay lasaano inuu qacantanagula dagala gacantana doorashadiisii isagoo ay lixdan qof soo doorteen mar or ognaay a an qofasoo doortay inta qollagaleen inuu maanta qof cod u dareeray maxamed faarax cabdi afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo la hadlay c b r t v waxauu ka hadlay heshiiskii nabadeede maalintii shalay h lagu soo gabagabeeyey magaalada burco kaasi oo u dhexeeyey beelo walaalaah oo dariiri ku dhex martay deegaano ka tirsan gobolka tog dheer afayeenku waxa uu bogaadiyey salaadiinta waa yeelka musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani oo uu sheegay inay door weyn ka qaateen sidii beelahaasi heshiis nabadeed loo dhexdhigi lahaa runtii shalay dasaala wadaarkii maalin taarikhioo weyn bay runtii ahayd oo ay guul u soo heytay somaalilan mahadda koowaada runtii waxaa leh labada beelood ee walaalaha shaqaaqadu halkaa ku dhex martay ee fahmay ilaahay garasiiyey ee gartay inaan dhiiggoodaasi sii socon karin oy nabadda qaataan o nabad ku so afjaraan iyagoo eegaya walaalnimadooda iyo wada dhaelashadooda iyo guud ahaan qaranka ama jiritaanka somalilanba inay sumca daro ku tahay inuu dhiggaa dadka walaaliha u sii socdo aad iyo aad bay runtii ugu mahadsayan labadaa beloodoo dantooda gartay waxaa kaloo iyaguna mahad labaad leh madaxdhaqmeedadii ay kala hogaaminen labada suldaan ee suldaan xasan iyo suldaan cismaan iyaguna sidaa sharafta iyo milgaha leh ee lajecladu ku jirto iyaguna uga qayb qaatay ee arinkaasi sida usoo afjarmi lahayd waxaa kaloo iyaduna mahad leh maamulka gobolka u ugu horeeyo dee barasaabka doorka usawir ka qaatay iyo ciidamadii amniga ee booliska ahyagua aqaadruntikantaroly yagua ilaaliye inta hadaynu kaga nimaadno mahadnaqa shaqaaqadaasi iyo e ciddii qeybta ka ahayd waxaan is weydiineynaa doorkii xukuumadda hagguu kaga jiray waxaan qabnaa xukuumadda inooguma cusba waxaan ognahay sida ay u maamushay arikii laasacaanood ka dhacay waxaan ognahay sidaay u maamushay meydkii yaallay borama ee ny tnisho u yaalay kartideeda iyo tamarteeda xukuumadda kulmiye iyada halkaas kaarkeenna door a meeshaasi runtii ay kulahaydna aanahayn booliska amniga ilaalinayyo halkaa joogi namay jirin sida wasiiradeedii meesha ka hadlaya a caddeeyeenba aoda somaaliaka dharagsantaay maraatiaa wadawadaqirsan taa indhahana lagu wadahayay doorkaa inuu qaatay musharaxa madaxweyne ee xisbiga wadani iyo hogaanka xisbiga ugu horeyo gudoomiyuhu muruq maal maskax aragti soo jeed fikir intabawaa geli abdiaaaaabdulaahi oo aan <muchas> maanta cid ku qabsan kartaa aana jirin isagooo eegaya somaalilan jiritaankeeda walaalnimadeeda isku haynta shacabka somaalilan ee lexjeclada iyo wanaagga waau ka dhexeeyo isagoo qiimaynaya ayuu eegan kari waaye kana soo caraabi kari waaye urco ilaa u baashaasi soo afjiro alxamdu lilaah ilaahayna waan ku guulayey waxaan qabnaa sidaa uu taa burco ugu guulaystay inuu ta laasacaanoodna runtii ugu guulaysan doono doorashadu runtii markay timaado ee mudada gaabnee runtiiaasantahay wa yaduna isweydiin leh oo yaduna foolxumo runtii nagu ah in maamul goboleedkii ra puntland e -e -e siciid daney oo nala dagaalamay ga nuu dagaala qeybka yaaylanoduuaanngula dagaalaa naa doorashadiisii isagoo ay lixdan qof soo doorten mar or ognahay addlidan qofa soo doortay intay qol la galeen inuu maanta qofio cod u dareeray waxaan og nahay in doorashadeennii somalilan hubanti la-aan amaanta ku jirto mar layna odaayo musaayo waasoo hort ururada marna layna oda kubishikaa soo sheegi doona marna imika aynaan garaneba cid ay ku maqan tahay waxaan u baahannahay qarankeenan sia usii jiro dimuqraadiyaddu siaa usii jirto inaynu gacanna dalka ku ilaalinno

xisbiga kulmiye ee soo noqnoqonaysa si ay ummadu ay uga baxdo ay u heso jaho waayo imaa dhibaatadena gaae wa ka mi ganacsatadeeni los bay ku wada jiraan caafimaad ummadii ma hayaan ummadii noloshiiba werwer kaga waajiraan gebigeedba amaandara aaimadkasa waarksa gudoomiyi gol guurtinu shala lahaa waar meelo badan baqiiqaya war waxaaso dhan si looga baxo waxaaloo bahany doorashadn hubanti la geliyo si saxa loo geliyo xukuumadduna ay ka bareedho si ay ku timidana qabato maxmed waxaa la soconnaa in xukuumaddu ay door ku lahayd xaalada burca ka taagneed ee beesha labadaa beelood u dhexaysay siii loo soo gabagaban lahaa madaxweynihiibaa tegey wasiiradii baa loo diray xukuumadda maxaudr doorkoodii ay ka qaadatay arintaaslintdmada haduu tagey marmushadiaanmmdbdhitgey uu soo weydaartay maaynu arki weyne isgoo intuu beelihiisii isu keenay la hadlaya sida cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi isu keenueaistisu wada hadlaka walaalaah oo dhiigiina bajiya sida yii ar siau dooke ulaaayel muqde halayna marka a saaadiintii milgaha lahaay meesha jooga ay arinkii soo gabagabeeyeen iyo xisbiga umad cabdiramaa maamad cbdillahi hogaaminayo ayunba iyaguna soo dhexfadistay maraati yagaa kugu fila waauiaaande biloodba qaada jirta mdawen labada beeloodo amu uamu sheege nabaddu door muhiim u tahay wasiiradiisa kaamaaanigu ma hayo taa anigu ma hayo waynu arki lahaa maanu xukuumaddani iinaana waxba dhammaynin inaanay arrina gashaa aanu dhammaanin dee dalka intiisa kalaa kugu filan kameydu wanaatin labada beelooda laakin waxa gashay maanta cid aan yagii ahayn

gobolka tog dheerna maantou ku hayaa somalilan inteeda kalena maatogta cidda arikaa ka shaqeysay cidda ay tahay ra okarcb tv hargeya